xildhibaan ibraahim jaamac ahmed ambe oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada oodweyne ee gobolka dadmareer iyo sidoo kale xubno kamid ah odayaal oo shir jiraayid ku qabtay gudaha magaalada burco ayaa waxa uu xildhibaanku cabasho ballaarin ka muujiyay xukun ay soo saareen maxkamadaha racfaanka iyo maxkamadda gobolka tugdheer isagoona si gaar ah uga cawday garsoorayaal kala duwan oo kamid ah maxkamadaasi waana kan xildhibaanka iyo sidoo kale odayaasha oo ka hadlaya arrimahaasi waa meel dhul ah oo aan deganahay ilaa 80kii ilaa maanta maalin gacan sayda kama bixin dhulka aanu taaganahay iyo wax garadkii iyo odayaashii beeshaydu waxay su'aal u saaday balaayadan ka yaabil balaayo maaha dhulka aanu taaganahay ee calaamadihii iyo aasaartii iyo suuliyadii iyo wax walba ka muuqdaan oo milkigaygii ilaahay isiiyey waan ilaahay ka milkiyay aanan qof bini'aad miya ka qaadin 1980kii aan dhismaha ka dhisay aanu imika taaganahay ayaa garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka oo la yidhaahdo axmed maxamed xasan nin kale aanu isqabannay waanu daris ahaan jirnoo 12 mitir noo dhexeeyaan dhulkiisiina halka aan tv ga ka cadeeyey imaka oo laba maqsil maragayo u fureen oo uu indhihiisa ku arkay ayuu dhulkaygii u xukumay xukunkaas waan ka cabanaynaa waa xukun baadila waa xukunada dadka iyo dalkaba dib u riday waa xukunada nabadgelyo darradu ka dhalato kasii darane racfaan baan ka qaasay waxaan tegey maxkamadda racfaanka tuba tukui loo noqoto soomaali waxay tiraahdaa qabsin tuuga bartay iyo qurutina martay midna looma taakilo kii oo kalaan afka ka galayo karsoorihii waan soo kixiyey indhihiisa wax ku tusay karsooraha labaad ee aan ka tirsanayo cadaalad darada xukumay waa cali sidiiq xaaji faarax garsooro ka tirsan weeye maxkamadda racfaanka waa garsoorahaas indhihiisa ku soo arkay ee aan garmaqalka ku soo qorin ee aan xukunka ku soo qorin wixii uu soo arkay waxaa taa sababayna cid kasta way garanaysaa xukun cadaalad darraa buu soo saaray haddaba waxaan leeh guddoomiyaha maxkamadda sare guddida cadaaladda heer qaran xeer ilaaliyaha gobolka togdheer guddida nabadgelyada ee gobolka togdheer dhammaan waxaan ugu baaqayaa arrintaa waa xukun xumaadabay cadaalad darra ka dhalata xukunka iyo arrinta halkaa ka taagan sidaa darteed waxaan leeyahay aan hadal ku soo gebagabaynaya guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siinaayi arrintaa inay soo farageliyaan kuna amraan ciddii waxaa ka dambaysay inay wixii ay xukumeen hor keenaan sharci xildhibaanka xildhibaan cambe ayaa annaguna aanu nahay odayaashiisii iyo ehelkiisii wixii aanu aragnay meesha waanu aragnay waana eegnay calaamadaha aanu aragnay in midna ninka la leeyay dhulkana loo xulkumay uu lahaa midna aanu taaganay imanka ee cambe uu lahaa ee la caddeeyey sidaa la caddeeyey waxaanu halkaa waxaanu aragnay waxaan isu dhoweyn oo dhowr iyo toban weyn oo mitir isu jira oo laba dhul oo laysku kamii karaan ahayn waxaanu leenahay ilmaadeerayaal maxkamadda garsoorayaasha qaaday arrintaa halkaa waxa weeyaan xukuumaddaasi waa xukuumadda cadaalad darradu ay ka dhalato arrintaa waxaanu leenahay guddida gobolka ee nabadgelyada iyo maxkamadda sare ee Soomaaliland waxaanu codsanaynaa inay soo farageliyaan waxaanu ka codsanaynaa maxkamadaha cadaaladda ee maxkamadda sare iyo garsoorka maxkamadaha sare xukunka Soomaaliland inay si arrintaas u dhacday mid cadaalad darraa marka waxaanu codsanaynaa arrintaa in wax laga qabto si degdeg ah in wax looga qabto wa Khalid Bakayle Fogaanta Ragga Xorta Star TV Burco.